بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا لهان تيم بأخيارته هو ذا النقل سعوطي كسور دوا ذا داو ذا يال ورر كهب النمو جان الكام فاميليا وهب النمو أحد تاريخ ذنو اللبية طبان كابشا صدحاد لبادا كون إيو اللبية اللباطان كا داو ذا يال ورر كعاوة نيذين هينو هدو الله إدمو أو ورر حساسية قد بدا أتو مغلي دون تان وحا كمين نغن دونا مدحوينها دلك يوكرين فلادمير سيلينسكي أيا وحا أو كعود صدي madaxweynaha dalka ruushka Vladimir Putin in ay ku wada kulmaan magaalada barakeysan ee Quds isagoo sheegay in uu dhaxdhaxadinayo madaxweynaha Israa'il una dhaxdhaxad u noqonayo labadoodaba faahfaahin ayaan ku bixin doonaa haddii la idmo dhinaca kale dawladda dalka Ukraine ayaa waxay sheegtay tirada rasmiga ah ee mutadawiciinta ajnabiga ah ee ku soo biiray dagaalkaasi kana imaaday dalka dibadiisa iyo sidoo kale tirada dalka dadka u dhashay dalka Ukraine iyaguna dib ugu soo laabtay dalka si ay dagaalkaasi uga qayb qaataan waxa kale oo hadduu la idmo aad ku maqli doontaan warkeena waxyaabihii u dambeeyay dagaalada xoogan ee ka soconaya gudaha dalka Ukraine iyadoo magaalada caasimadda Kiev lagu soo warramayo in dagaaladu ay aad ugu soo dhawaadeen dhinaca iyo dalka Ethiopia warkeena waxaad ku maqli doontaan hadduu la idmo xisbiga barwaaqo oo shirkiisa uu ka soconayay magaalada Addis Ababa ayaa waxay sheegeen in wada kasta oo nabad lagu soo dabaalayo Ethiopia ay sameyn doonaan si loo dhameeyo dagaalada xoogan ee waqooyiga dalka Ethiopia waqtiga dheer ka socon ee TPLF iyo u dhaxeeya dawladda sidoo kale dalka Ethiopia ayaa lagu gubay qof nool iyada oo dawladda federaalka arintaasi ay si adag uga hadashay ayna sheegtay in la soo qabanayo dadka ka dambeeyay dhibaatadaasi qofka nool loogu geystay gobolka Bishanguul ee dalkaasi Ethiopia iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo taageeray musharaxnimada madaxweyne ee Raila Odinga qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawadayaal aad ku maqli doontaan warkeenan la socod wanaagsan aynu ku bilowno haddii aan ugu horreyn baa daawadayaal ku bilowno dalka Ukraine weli dagaal aad u xoogan ayaa ka soconaya dagaalada oo kuwa aad u kharaad ciidamada dalka Ruushka ayaa kaabiga u soo saaray magaalada caasimadda Kiev oo ay doonayaan inay qabsadaan waxaana si weyn u wareegaysanaya war ay isku tuurturayaan dawladaha Ruushka iyo Mareykanka dawladda Ruushka ayaa Mareykanka ku eedeynaysa in hubka kiimikada iyo biolojiga dawladda Mareykanku ay u soo daadguraysay dalka Ukraine si Ukrainiyiintu ay Ruushka ugula dagaalamaan dawladda Mareykanka ayaa warkaasi ka soo yeedhay Ruushka si weyn u beenisay waxa ayna Mareykanku sheegeen in ayagu doonayaan inay hubkaasi isticmaalaan sidaasi darteedna marmarsiyo waxba kama jiraan ay u sameysanayaan warkaasi ayaa warbaahinta caalamka iyo madaxdaba aad ay uga hadlayaan khatarta iyo cabsida badan ee laga qabo dagaalkan mustaqbalkiisa ayaana waxa uu yahay in la adeegsan doono hubka culus ee ama hubka khatarta ah ee nukleerka iyo waliba midkani oo ah hubka labaad ahna kiimiko khatar iyo waliba hub kale oo loo yaqaano biology magaalada caasimadda Kiev waxaa lagu soo warramayaa in ay ku socoto duqeymo aad u xoogan bakhaar cuntada lagu keydiyo oo ku yaala magaalada Kiev ayaa dab qabsaday kadib markii ay ciidamada Ruushku duqeyeen sida lagu sheegay qoraal ay soo saartay waaxda gurmadka degdeg ah ee dalka Ukraine kooxda dabdamiska ayaa wali waxa ay ku hawlan yihiin daminta dabkaasi ilaa iyo hadda waxa ay sheegayaan in aan la daminin iyada oo bakhaarkaasi oo ah midka cuntada lagu keydiyo gantaalo ku dhacay awgood ay sheegeen Ukrainiyiintu inuu dab aad u xoogan qabsaday taasina ay tahay cadawtinimo dheeraada oo ay Ruushku sameynayaan ayna doonayaan in dadku wax ay cunaan ay waayaan iyadoo waddanka dhanba godoon uu ku jiro muddo 17 maalmood oo dagaalo xoogan ay ka soconayaan gudaha dalkaasi Ukraine dawladda dalka Ukraine ayaa waxa sheegtay in mutadawiciin badan oo dalka dibadiisa ka imaaday ay jiraan kuwaasi oo doonaya in dagaalada ay ka qayb qaataan iyo sidoo kale dad ay sheegeen inay u dhasheen dalka Ukraine oo dagaalkaasi ay uga qayb qaataan dalka dib ugu soo laabtay ugu yaraan 20,000 oo mutadawiciin ajaaniba ayaa waxa iska diiwaangeliyeen in ay ka barbar dagaalamaan ciidamada dalka Ukraine ee ka dagaalka ka dhanka ah duulaanka Ruushka uu soo qaaday sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine waxaa jira hab iyo qaab loo diiwaangeliyo oo loo qoro
ciidamada ajnabiga ah ee dalka dibaddiisa ka imaada isla markaasina doonaya in ay ka qayb qaataan dagaalada xooggan ee ukrain looga difaacayo duulaanka ruushka. Ugu yaraan waxay sheegeen dadkan hadda imaada isdiiwaangeliyey in ay yihiin 20 kun oo ka imaaday dalka dibaddiisa oo ajnabi ah, waxaa u badan wadamada reer galbeedka. Dadka ugu sii badanna waxaaba la sheegay in ay yihiin Maraykan, iyada oo inta badan dadka Maraykanka ka imanaya ay u badan yihiin dad leh khibrad ama aqoon dhinaca militariga ah, oo ay ku jiraan tiro aada badan oo ah ciidamada ka fadhiistay ama ritaayaha ka noqday militariga dalka Maraykanka iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada ee booliska iyo CID-da intaba ay ku jiraan. Dowladda Ukraine, wasaaradda gaashaandhigga, ayaa sheegtay in tiradaasi hadda ay dagaalka bilaabayso, horeyna ay u jireen kuwo dagaalka kusii jiray oo ka barbar dagaalamaya ciidamadooda. Sidoo kale Ukraine waxay sheegtay in ay 200 kun oo u dhashay dalka Ukraine ay dagaalka soo galeen, iyaguna kuwaasi oo ka imaaday dalka dibaddiisa. Dadkaasi ayaa la sheegay in ay shacab yihiin. Wadamada qaar oo uu ku jiro Ingiriiska ayaa waxay ka digayaan in mid ka mid a muwaadiniintiisa ay u safraan dalkaasi si ay uga qayb qaataan dagaalka. Dowladda Ingiriiska ayaa marar kala duwan waxay ka dayrisay inay cabsi xooggan ka qabto in xataa ciidamadeedu ay ku biiraan dagaalkaasi iyaga oo aan fasaxaysan, waxaana dowladda Ingiriiska ay sheegtay in dadka doonaya in Ukraine xilligan ay u safraan in ay yihiin oo keliya kuwa doonaya inay dagaalka galaan. Sidaasi darteedna wasaaradda arrimaha dibadda iyo meelaha laga baxa oo dhan magareeshinada ayaa la dhigay qoraallo iyo waraaqo lagu caddaynayo in cid kasta oo sheegtay inay xaggaasi ay u dhoofayso la qabto amaba la xaqiijiyo oo baaritaan dheeraada lagu sameeyo. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelenskiy ayaa codsaday mar kale inuu la kulmo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Zelenskiy ayaa waxa uu soo jeediyey in madaxweynaha Ruushka uu kula kulmo magaalada barakeysan ee Qudus, taasi oo ah dhulka ay Israa'iil ku haysato muwaadiniinta Falastiiniyiinta ah. Magaaladaasi ayaa waxaa ku yaalla masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Zelenskiy waxa uu sidoo kale ka codsaday ra-iisul wasaaraha Yuhuudda in uu si dhexdhexaadnimo ah oo ugu kala dab qaado isaga iyo madaxweynaha dalka Ruushka. Dalabkan ayaa waxa uu soo saaray maanta oo ay taariikhdu ahayd 22/3/2020, ahna maalin sabti ahaydna maalin sabti ah galabnimadii ayaa warkan uu ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelenskiy, isaga oo dalbaday in magaalada barakeysan ee Qudus ay ku kulmaan isaga iyo madaxweynaha Ruushka una dhexdhexaadin u noqdo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda. Waxaa jirta sida aynu ognahay madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelenskiy in uu yahay nin asagu asal ahaan kasoo jeeda Yuhuud oo dhalashadiisu uu yahay nin Yuhuuda. Qoladan kale ee Yuhuudda ee iyagana Israa'iil waxay isku fiicnaayeen hadda ka hor ee Ruushka haddii uusan hadda wax u dhimin dagaalkan dhex maray waddanka uu ninka Yuhuudka hogaamin haya iyo ka Ruushka. Waxaana waayihi u dambeeyeba ay Israa'iiliintu wadeen madaxdoodu qorshe ay doonayaan in dagaalkaasi wax looga qabto, laakiin qorshaha uu Ruushku wato ee dagaalka uu kale yahay iyo halka Ukraine ay taaganta ayaa kala fog in Ukraine ay tanaasusho mooyeenna ee Ruushku waxay u muuqdaan in iyagu marna aysan ka tanaasulaynin ilaa oo ay Ukraine ka qoosiyaan siyaabaha ay u fikiraysa ee ah in ay ku darmato NATO, midowga Yurub iyo weliba waxyaabo kale oo badan oo Ruushku ka soo horjeedo. Horey ayaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu u diiday in wax kulan oo foolka fool ah uu la yeesho madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelenskiy. intaas haddii Ukraine iyo waxyaabihii u dambeeyay aynu ku dhaafno. Dhinaca kale, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia waxaa ka soconaya shirka xisbiga Barwaaqo oo ah xisbiga ka arrimaya dalkaasi oo maalmihii u dambeeyayba halkaasi ka soconayay. Shirkan ayaa waxaa isugu tagay madaxdii ugu badnayd dalka Ethiopia oo ka kala tagay deegaanada iyo dowladda federaalka iyo labada ismaamul ee ka jira dalkaasi, waxaana shirkan uu noqonayaa midkii koowaad ee uu qabsado xisbiga Barwaaqo. Xisbiga Barwaaqo ee hay'ad talada dalkaas Ethiopia waxa ay sheegeen inay ku heshiiyeen in waddo kasta oo nabadeed lagu xalliyo colaadda u dhexaysa dowladda iyo TPLF. Hadalkan ayaa waxa uu imanayaa xilli la sheegay in wadahadallo hoose ay u socdaan dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed iyo TPLF. TPLF hogaamiyahooda Debretsion Gebremichael ayaa horey u sheegay in uu jiro wadahadal weliba isu soo dhowaansho fiican laga gaaray oo u dhexeeya iyaga iyo dowladda. Warkan ayaa hadda waxa ay ku sheegeen in ay waddo kasta ay ogol yihiin, taasi oo macnaheedu uu yahay in wadahadal toosa lala galo TPLF. TPLF ayaa Ethiopia waxay horey ugu dartay intii dagaaladu ay soconayeen ururada argagixisada ah, taasi oo marka hore qasab ka dhigaysa haddii wadahadal in la galo ay noqoto in baarlamaanka Ethiopia ay fadhiistaan oo TPLF laga saaro liiska argagixisanimada.
dhinaca kale dowladda etoobiya waxay si adag uga hadashay qof la sheegay isaga oo nool in lagu gubay deegaanka bishaanguul ee dalkaasi dowladda etoobiya ayaa sheegtay in ay tallaabo ka qaadi doonto dadka ka mas-uulka ah muuqaallo baraha bulshada si weyn loogu baahiyey kuwaasi oo muujinaya qof nool oo la gubayo weliba ay ku jeesjeesayaan dadka gubaya baraha bulshada ayaa si weyn loogu faafiyey muuqaallo laga soo duubay rag ku labisan dirayska ciidamada etoobiya oo ku jeesjeesaya nin ay dab qabaadsiinayaan maamulka ayaa waxa ay sheegeen in shilkan uu ka dhacay waqooyiga gobolka bishaanguul gumus oo ka tirsan dalkaasi etoobiya halkaasi oo ka mid a meelaha dagaalada xooggan ay ka dhacaan ayna wada degaan bishaanguulka qolada lagu magacaabo iyo sidoo kale qayb gobolka mataka lagu magacaabo ah oo ay la degaan qowmiyadda axmaarada gobolkani ayaa waxaa ka dhaca rabshado isir ah oo soo noqnoqda muuqaalka la baahiyey si madax bannaan looma xaqiijin karo dhab ahaanshiyihiisa laakiin inta badan waxaa warbaahinta iyo dadka etoobiyaanka isku raaceen inuu muuqaalku uu yahay mid saxan sidoo kale dadka wax gubaya muuqaalka laga duubay ayaa la maqlaya iyagoo ku hadlaya afka xabashiga madaxweynaha dalka kenya uhuru kenyatta ayaa waxa uu taageeray musharaxnimada madaxweyne ee raila odinga oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi madaxweynaha kenya uhuru kenyatta waxa uu ku taageeray musharaxii hore ula tartamay ee raila odinga in uu yahay musharax madaxweyne oo doorashada dalka kenya u galayo sannadkani madaxweynaha xilka haya uhuru kenyatta ayaan mar kale aysan soo sharrixi karin isuna soo taagi karin xilka madaxweynenimo maadaama oo 8 sano oo isku xigta uu madaxweyne soo ahaa sharciga u degsan dalka kenya ayaa waxa uu dhigayaa in muwaadinku uu madaxweyne noqon karo 2 mar oo keli ah oo uusan madaxweyne noqon karin mar 3aad taasi ayaana uhuru waxay ka reebaysaa in uu noqdo madaxweynaha soo socda ama uu u tartamo iyada oo isku dayo badan uu sameeyey uhuru kenyatta oo ku aadanaa in si uun xilka ugu soo laabto ama uu isugu soo sharaxo ay u suurtageli waayeen iskudayadaasi waxaa ka mid ahayd in sharciga dalka kenya ama xeerka oo dhan la beddelo islamarkaasina qofka waddanka hogaaminaya sistemka ra-iisul wasaaraha laga dhigo oo taasi uu isu soo sharaxo balse waxaa is hortaagtay maxkamadda dalka kenya kumanaan qof oo isugu soo baxay magaalada caasimadda ah ee nairobi ayuu u sheegay kenyatta in uusan wax shaki ah ka qabin in master odinga uu yahay kabtanka kooxdooda islamarka kaasina ay isaga taageersan yihiin oo ay dabageli doonaan bishii hore xisbiga talada haya ee jubilii ayaa ku biiray isbahaysiga master odinga sannadkii 2018 master kenyatta iyo sidoo kale raila odinga ayaa waxay ku dhawaaqeen heshiis kadib markii rabshado dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhashay doorashada dalkaasi kenya ay ka dhaceen magaalada caasimadda iyo weliba magaalooyin kale dadka la socda siyaasadda kenya ayaa waxa ay sheegayaan in uhuru doona inuu beddelo sistemka dalka kenya ama xeerka sharciga dalkaasi ee qoraya in madaxweynaha uu 2 mar oo keli ah uu dalka hogaamin karo mar 3aad uusan soo laaban karin loona beddelo sharciga ama xeerka dalkani u degsan sistem uu noqonhayo ra-iisul wasaare qofka ugu sarreeya dalka raila odinga ayaa da'diisu hadda ay ku dhowdahay ritaayo da'da uu sharciga kenya ogol yahayna waxaa u dhiman oo keliya 4 sano afartaasi oo ay doonayaan inay noqoto 4 sano ee dalka uu hogaamin doono marka ay ka dhammaato 4 sano mar dambe isma sharixi karo maadaama oo da'da la ogol yahay in uu qofku madaxweyne ku noqdo uu ka gudbahayo raila odinga markaasi ayuuna doonayaa ninka lagu magacaabo uhuru kenyatta in uu isu soo sharaxo ra-iisul wasaarenimo laga soo shaqeeyey oo sharciga iyo xeerka dalka horey loo soo beddelay taasi ayaana ay u muuqataa sida dadka inta badan ay sheegayaan xogaha la socda inay ku heshiiyeen raila odinga iyo uhuru kenyatta oo aad u kala fogaan jiray warkeennina intaasi ayuu ku egyahay waxaynu ballan hadduu alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ay soo aadaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh